horta koronka inaan helno ilaa muddadaas waa fiican tahay. Haddaan helnii, haddaan la helin xildhibaanada, waxaan dareensanahay shaqadeeni in dadaal daro badan naga muuqato. Maanta magacyada xildhibaanada waan yeerinaynaa, laakiin guddoomiyow, xeersoodka lagu dhaqmaya hatir waa naga ballan qaaday in xeersoodka lagu dhaqmayo. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyow, xeersoodka lagu dhaqmo. Waa marka koowaad. Saxiisan yahay qodobka 25-aad farqadiisa shanaada xadaynaysa xildhibaanada aan saxiinka looguma baahnaa. Wuxuu ku furmayaa koor 100 jeer baa laisku dayay guddoomiyow, intii baarlamaan oo kutirsanayd laysku dayay in la bedelo oo la yidhaahdo haddaan odayn jirin aan ka dhigno nambar yar baarlamaanku waa diiyay. Koo horta kooranka inaan helno ilaa muddadaas waa fiican tahay. Haddaan helnii, haddaan la helin xildhibaanada, waxaan dareensanahay shaqadeeni in dadaal daro badan naga muuqato. Maanta magacyada xildhibaanada waan yeerinaynaa, waan maaragtay xeer hoosaadka naftirkiisan ku dhaqmaynaa. Dadka ayagoo iska fadhiyo, caafimaad qaba, magaalada jooga, aan imaanaynin walaalayaal, waa shaqadii baarlamaanka dhan ay ku ciyaarayaan. Golaha dhan baarlamaan shaqadoodii ku ciyaarayaan. Arrintaas dalhaas noo codsanay, marka la dulqaato wax yar aan soo koobno, 2 qofood bes aan siinaya point of order-ka dadka maaragtay haali ahaada siinaya. Kabacdi intii harsanayd noo dhammaystira shaqo culusaan gudagalayna idinku aad u mahadsan. Hanu la soo koobo point of order nidaamka kaa gudbin hoosaad si fiican u taqaan oo kuga imaalina tahay. Waxaan rabaa in guddoomiye kuu sheego inta kaleeto dhan waa yeelayna may waa yeelayna. Laakiin guddoomiyow, xeersoodka lagu dhaqmaya hatir waa naga ballan qaaday in xeersoodka lagu dhaqmayo. Waxaan kaa codsanaynaa guddoomiyow, xeersoodka lagu dhaqmo. Waa marka koowaad. Marka labaad, baarlamaanka xeersoodka macnihi ajendaha sii soconaya ka hadli maayo. Laakiin baarlamaanku wuxuu ku furmi karaa koor sidiisaba. Waxaa sheegaya xeersoodkiiga sheegaya qodobka 24-aad baa sheegaya. Wuxuu ku furmayaa koor 100 jeer baa laisku dayay guddoomiyow, intii baarlamaan oo kutirsanayd laysku dayay in la bedelo oo la yidhaahdo haddaan odayn jirin aan ka dhigno nambar yar baarlamaanku waa diiyay. Guddoomiye, in la qasbo maahan. Maanta inta yeerisid 125 xildhibaan baa fadhisa, haddana ajenda inuu furmaa waa kayr sharci. Waxaa la yidhaahdaa haddii laakiin aad baarlamaan ka codsato weydisoo tiraahid aan isla dhammayno waa markaas xajisha bay noqonaysaa. Laakiin xeerkeeda marka ugu dhaqmaayo guddoomiyow, baarlamaanku wuxuu furmi karaa marka aduu afkaaga ka sheegtid oo aad tiraahid kooran intaas dhan yuu ku furmi karaa. Ayadaana kaa codsanaynaa guddoomiyow, waxaa ii soo hartay saacaduu leeyahay baarlamaanka. Saacad taa ka 4 saacad soo fadhiistay guddoomiyow, kaga mahad celinayn. 4 saacad soo fadhiistay xildhibaano yar baa joogay. Haddaan kooran loo baahnayn markaa soo fadhiistaad furi lahayd oo dhihi lahayd ajendahaygu maanta maadaama siya doo socoto iska wadayna, waxaad u joojisay oo saacad u dartay inaad raacid xeerasaadka raacid. Guddoomiyow, annagoo markii hore qabnay tuhun ah inaan baarlamaanku maalinna usa koorankiisu dhammaystirnin, haddana iyadoo si cad oo gaawan maanta in la yidhaahdo ayaa 125 baa fadhisa waana furay in la yidhaahdo sharci ma ahan. Waxaan kaa codsanaa guddoomiyow, si ay dooda iyadu macno u yeelato oo xildhibaan ka hadlaya, xildhibaankii daraad ka hadlay sharcigan ka hadlay ka maanta ka hadlay 2 sharci kii leeyihin kii daraad ka hadlay kooran buuxa oo sharciyad lagu ku hadlo kal maanta hadlayna meel shiruu ka hadlaya ee kama hadlaayo kal fadhi nambar leh oo maalin leh oo saacad leh oo tirada fadhiisa la yaqaano oo xogayuu sahay ku hadli maayo. Maanta wuxuu ku hadlaya sheeg ku hadlaya. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa oo marraad kaa codsanaynaa baarlamaanku inuu maqnaado oo baarlamaankii la waayo koorankiisu inuu soo dhammaystiro. Guddoomiyow, awooddaada weye, mas-uuliyaddaada weye, xeer hoosaadka haddii la dabaqana xildhibaanadu isku xuquuq weye, xildhibaanadu wax kasta soo fadhiista iyo kuwa iska maqan oo magaalada jooga. Guddoomiyow, inta aad sharci darro aadi lahayd, sharciga aad xildhibaanada ku barashargaree inay yimaadaan xeer hoosaadkiga noo sheegaya brosijarka loo maraayo haddii xildhibaanku imaan waayo. Mahadsan tahay. Ilabaan waa mahadsan tahay. Saxiisan yahay qodobka 25-aad farqadiisa shanaada xadaynaysa xildhibaanada aan saxiinka looguma baahnaa. Haddaan ajendaha aan saxsan yahayn, dood waa furmi karta, taasaa kuma murmayno. Laakiin xildhibaanada inay yimaadaan aad ay muhiim nooga tahay. Haddaa aniga sababtaan gadaal ugu dhigaayo waxay ahayd waxaan rabay doodan inay dhammaato, la gudagalo qodobkii kale oo maaragtay soo xigay in la gudagalaan rabay. Saas daraaddeed aan dib ugu dhigay. Taas sidaas weeye. Laakiin xildhibaanada inay yimaadaan xoogaan saari doona insha allahu.